صاحبكي محمد عبد الله فرماجو هل مالين انت لو ييري انتني باغموندada ee banaanka taagnin maxay idina tahay ma dhihin xisbiyada nooca doorashada nooca qaabka dhismaha hay'adaha oo maxaan ku raadaay qabanayo hawsha qawaacida waqtiga waxa soo dhan wax miiska saaran doodka ogolnahay annaga marka waxaan ku adagnaa rabnaa inaan sheego wax walbana laguma adkaa karo wax walbana laguma dabacsanaa karo laguma jircanaa karo dalku inuu xisbiye siyaasadeed yeesho dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo cod ay galaan waa ku adagnahay xisbiyada nooca doorashada nooca qaabka dhismaha hay'adaha oo maxaan ku raadaay qabanayo hawsha qawaacida waqtiga waxa soo dhan wax miiska saaran doodka ogolnahay laakiin doorashada dadbana la jooga dawlad goboleedyadii iyo dadkii loo celina wixii ka dhacay waa ogtiin amni darra haday jirto doorashada dadbana ay ka jirtay markii dadka Soomaaliyeed fursad hal la siiyay waa la arkay Puntland qayb badan oo kamid ah fursad dadka lagu siiyay qof iyo cod safaf dheer inta galay sanduuqood qof ku riday qof ku dhimatay male magaalada Muqdisho hal milyan oo qof laga register gareeyay 200 kun oo qof codkooda dhiibatay qof ku dhimatay male sida daata uu sheegay ra'iisul wasaaraha nin askari ah min dharbaxay asagana waa la xiray iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto in cod dhiibato rabto foolatay oo meesha muxuu ahaa laga cararay iyadoo foolanaysa wax kale oo ka dhacay ma jiraan haddana sidoo kale rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin meesha ugu darna waxba ka dhacay leeyahay waa Muqdisho mar walba laakiin dawlad goboleedyada ilaahay idinkiis on hal magaalo iyo hal degmo iyo laba degmo aan ahayn oo dadka Soomaaliyeed qof walba rabitaankiisa isku diiwaan galiyay oo kaarka cod bixinta uu haysto war meesha saal ugu bixinaya codkeeda tag inta la yiraahdo dawladdu waxay mas'uul ka tahay ammaanka shabaab inuu meeshaas qashqashaadin kuwa fowdo wado qaab daran in aanay qashqashaadin dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda dadka Soomaaliyeed maanta ugu daaweyn inteenan meesha fadhida waay meeqa qofooda 1969kii codaysay oo cod gacanta ku riday akhyaar bal gacanta kor loo taago yaa codiya boqor Cabdullaahi Geedi Shador marka bal eeg marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo 57 sano jarjar ka hor ay ahayd ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa